kulankan ayaa waxaa ka qayb galay masuuliyiin iyo madax ka socotay wasaaradda kaloomaysiga iyo khayraadka badda Soomaaliland iyo shaqaalaha wasaaradda kaloomaysiga waxana muddo uu socdo lagu lafaguri doonaa hanaanka ugu haboon ee loo tayeyn karo kaloonka iyo kaloomaysiga isla markaana kaloonka dalka ka soo baxa loo ilaalin lahaa nadaafadiisa iyo sidoo kale tayadiisa oo goorenkaasi waxaa ka hadlay Axmed Yasiin Ciismaan Mooge oo ah madaxa mashruuca tayeynta kaloonka iyo kaloomaysatada ee hay'adda OGSFOM waxaanu ka warmay kulankan ay isugu yimaadeen wasaaradda kaloomaysiga iyo khayraadka badda Soomaaliland isagoo sheegay in lagaga tashanayo sidii loo tayeyn lahaa isla markaana kor loogu qaadi lahaa kaloomaysatada iyo sidoo kale kaloonka ka soo baxa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa soo bilaabay mashruucan 2014kii ilaa hadda waxa la qabtay waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin tababaro iyadoo niman khubaraha oo ajnabiya iyo wadaniyaba wasaaradda lagu xoojinayay si ay u sameeyaan oo u develop gareeyaan wixii qoraalo ama dokumentiyo asaasiya ee la xidhiidha tababarada iyo arrimaha noocaas oo dhan ee ka madan wasaaradda in loo sameeyo sidoo kale intuu mashruucan jiray waxaa la geeyay shaqaalaha wasaaradda laftooda in la geeyo wadamada kale ee xagga kaluunka ka faa'iidaysigiisa in nagaga horumarsan geesta kale naagaasimaha guud ee wasaaradda kaluumaysiga iyo khayraadka badda Soomaaliland mudane Faad Cabdisalaan Xaaji Xasan ayaa sheegay in golaha wasiirada Soomaaliland ay ansixiyeen xeerka tayada kaluunka isla markaasina uu kulankan yahay mid lagu lafagurayo sidii loo dardargelin lahaa waaxda tayada ee wasaaradda kaluumaysiga iyo khayraadka badda Soomaaliland wadogtiino in khamiistii dhawayto waxaa la ansixiyay golaha wasiiradu ay ansixiyeen xeerkii tayada iyo hubinta kaluunka in hawshanna ay magaabay kuntii sabtay waxaanay intaynu hawshan wadnayna aanu kuntii u soconnaa waxa weeye inaynu gaadhno in dalkeenna kaluunkiisa ay soo saarenna uu tayo yeesho si loo helo suuq caalamiya loogu helo Cabdi Fatax Saciid Axmed safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Djibouti oo kulankaasi ka hadlay tayada kaluunka runtii ka hadlayo waana wax aad iyo aad u baahan dadka lagu dhiirrigeliyo waana jecelahay in aan runtii ka qayb qaato ana maanta ku sugan magaalada Hargeysa Soomaaliland safiirka iyo madaxda kale iyo Oxfamba wadaadbeedu mahadcelinaya waana runtii gabagabadiina wasiir dowladaha wasaaradda kaloomaysiga iyo khayraadka badda Soomaaliland mudane Mahdi Ciismaan Buuri oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday khayraadka dihin ee ku duugan badda aynu leenahay 800 kilometir tii kaloonkeenu waa kaloon aad u fara badan oo noocyo fara badan oo kala duwan leh hase yeeshee wali maynaanu helin awood fara badan oo aynu ku dhoofino kolka waxaan aad ugu faraxsanahay in dhalinyarada la tababaro oo loo tababaro sidii ay ula soo bixi lahaayeen khayraadka waddankooda ku duugan shaqo abuurna ay u samaysan lahaayeen sida kaluunka oo kale leeno kaluunka marka iyagu ay soo saaraan marketkiisu waa farahood waa markiiba waa laga qaadanaya imika barbaro kale marmar baad barbaro ka waayay seeg cabaan tornoon waxa bad kaluunka ka weyn waa la yaab waxa weeyaan Djibouti baa u baahan kaluunkeen oo inagu hay safari waxa u baahan maxaa ahayd in Itoobiyada ka inagu nabad inagu meel fog bagaan la qaadayna wixii kartidayada awoodiyada cilmigayaga inaan wax bayd ka